بسم الله الرحمن الرحيم وزيرada galmudug iyo puntland ee halka jooga maamulka gobolka iyo degmada gobolka mudug iyo degmada gaalkacyo ee puntland iyo galmudug saraakiisha ciidamada oo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale halka joogta dhamaantiin waad salaamantiin runtii waa maalin farxadeed waa maalin dhammaanteen aan u wada taagannahay sidii nabadda iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo labada maamul heerarkooda kala duwan ah heerar wasiirra iyo heerar gobol iyo degmaba ah in magaalada gaalkacyo wejigii ay lahaan jirtay inay iska beddesho dadaal badan baa la geliyey wakhti badan baa la geliyey maantana waxay u muuqataa inay ku socoto tubtii saxda ahayd oo aan rajaynayno dadka ehelka oo walaalaha ah oo deegaanka ah inay colaad meesha ugu wada noolaan lahayn inay nabad ugu noolaadaan in laba maamul oo hal dal ah ay magaalo ku wada yaallaan wax qariiba maaha laba dal oo kala duwan oo hal magaalo ku yaalla adduunka jirta oo laami kala baro marka halka waaba hal dal baan nahay laba maamul dawlad xubno ka ah ama dawlad goboleed baynu nahay laakiin hal ehel baan nahay marka waxaa la rabaa in la is aqbalo la wada noolaado waxa dadka ka wada dhaxeeya ay wada qabsadaan qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taagroonna tiisa uu la qabto ma aha wax ka dhaxeeya inay wada qabsadaan inuu tiisa hadba la qabto midba meesha uga awood badan yahay ama uga khibrad badan yahay waan rajaynaynaa ilaahay idankiis hadafkaasi inuu miro dhalo horumarku inuu shaqeeyo dadka horumarka hor taagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto dad buu horumarku cadow u yahay dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay noocay rabaan ahaadaan kuwa argagixisada ah kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan labada dawladood waxay diyaar u yihiin aniga iyo madaxweyne qoorqoor iyo heer wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha heshiisyadeennii u dambeeyana ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo saaran inay si midaysan u shaqeeyaan amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah sidii loo horumarin lahaa deegaanada ay iska dhex galaan oo ugu muhiimsan tahay magaalada gaalkacyo deegaanada kale waa deegaanooyin miyi ah oo u baahan in nabadda uun la sugo oo wacyigelin u baahan laakiin tan waa magaalo la rabo in la isdhex galo in la kala joogo lama rabo waxaa la rabaa in la ganacsado in la isdhex maro in la kala dego dhinacyada xaafadda dhinaca galmudug waan nidhi maalin dhawood hala dhiso inta xataa ay ka soo noqonayaan hadda muqdisho u badan yihiin xataa waa laga sii kiraysanaya ee dhista dadkaana inagu soo fidaaya meesha marka in guryihii la dhiso deegaanadii la hagaajiyo intaas danta guuda ku jirta waan ku faraxsanahay maanta runtii inaan dhagax dhigaan aan goobjoog u ahaado oo astaan u ah horumarinta nabadda waana rajaynayaa nabaddaas inay bulaasho waana ku dadaalaynaa waan ugu ducaynaynaa ilahay sina gaalkacay nabad noqoto
colaad waa ka soo daashay colaad asalkeedu waa burbur waa dhimasho waa dhaawac waa baroor waa asay caaqibo ay leedahay ma jirto soomaali araggaas iyada u dhigtay waxaan rajaynaynaa nabad in laga wada qayb qaato saxaafaddu waa dowr muhiim ah waxaan rajaynaynaa hadda ciidamadan la hadalnaaye saxaafadda ruuxaddiina inaad nabadda ka qayb qaadataan hadday idinku nabadda idan dhiiri gelin waxaa kaleeto oo la qabanayo macno samayn mayso marka waxaan rajaynaynaa saxaafadda meel kastoo ay joogto inay nabadda ay wakhti siiyaan oo aysan ruuxaddooda sidii kuwa oran jira meel dagaal ka jiraan bililiqa ka helaya idinka ruuxaddiina meel khilaaf ka jira warar ka dhex raadina keliya oo wararka xun ayaan la buunbuunin kuwa wanaagsan ha la hirgeliyo adduunku saxaafaddu waxay ka mid yihiin suldadaha ummaddu leedahay marka waxaa la rabaa iyadana sidaa in loogu shaqeeyo idinka qaybta nabadda kaalin weyn ka qaadan doona waan inii rajaynaynaa inta aad ka qaadataan laakiin waxaa la rabaa saxaafadda mudug iyo puntland iyo galmudug inay horseed u noqoto saxaafadda soomaaliya si dowladnimo waarta oo nabad iyo xasilooni ku dhisan ay u taabageliso aad baad u mahadsantihiin maanta halka kuma habboonayn khudbado badan laakiin fursaddaas inaan uga mahad celiyo waddadan iyo mashaariic kaleeto horumarineed oo ka hirgashay magaaladan gaalkacyo hay-adda SSF oo runtii wax badan ka qabatay shaqooyinka horumarinta ee ka socda ee dhinaca amniga ha ahaato saldhigyada booliiska laga dhisay ha ahaato jidadka isku xiraaya labada maamul iyo soolarka iyo suuqyo iyo mashaariic badan oo nabadda ka shaqaynayay oo runtii wax ku ool ah hadda kadibna waxaan rajaynaynaa puntland iyo galmudug mashaariic iyadu ay leedahay inay qabsato haddii ilaaha idmo hay-adaha nabadda ka shaqeeyana waxaan rabnaa nabaddii hadda la dhihi jiray workshopyo iyo nabadda iyo wacyigelin in laga gudbo nabaddu maanta waxay u baahan tahay ficil oo jidadkii iyo degaanadii iyo suuqyadii iyo meelihii dadkii barakacay iyo dadka hantidoodu ay burburtay in gacan laga siiyo si bilicdii magaaladu soo noqoto waxaan rajaynaynaa iyadana aan ugu qareemi doonaa dadka guryahoodii xataa dhisan la in laga kaalmeeyo inay dib u kabashada qaybtooda ee maaragtay laga kaalmeeyo si magaaladii ay isu beddesho oo nabaddii u horumarto insha allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha arrintaa ay khusayso inay iyadana mashaariic noocaas ku saabsan diyaarinteeda ay ka shaqeeyaan oo ah sidii magaalooyinka meelaha halista ah sidii dib u dhis loogu samayn lahaa inay mashaariic ka keenaan guud ahaan iyo ciddii kaleoo gacan naga siinaysaba aan ula tagno marka arrimahaas in xoogga la saaro aad baad u mahadsantihi